السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال ملك الدنيا دي كتشوك تان كسر وذا ما انت يو ورقة قوة وين أفلام تنتج الشلال كنا وحن صوغ هذا دونا ما انت ورقة قوة وين هنتج أو غيب كي هاي فيلم كا ناجا جتانيا فينكي ماما فيلم بوكو بناي هاي ولا ها هاي فيلم قطر بدن أي صوص عضو إيش اللي قوة هايو وانا فيلم نوع تلوت كا أو شليو نكان أدوة قرن إنسان ما أغاني ما كايلي كربا كبت هنديان قشتا كبت هنديان قشتا فيلم هذا هنديان دا ودا وقت كوبحيا كب هنديان قشتا نكان ما قرن يو واح لقوا هذا كريا باها ولي وحن سوق هذا دورنا ما أنت إسلا أكتر كان حاسكي سوا يعلو أكتر دوينة سمانتا أي وحن بليان إسا ولي وحن سوق هذا دورنا ورق روينو غيب كيهين قبليه إلمي رقبليه أي دالين رقي هوري أي بولودكا يا وحي جعيل أوضا غالين يا أكتر كعس بولودكا يا وات واكي ويلكا قلبيكا كحالي قبادة او دالاي اكتر كوين اسف علي قان وانا اكتر كو عصبول ودك هادا ولي وحان سوق هادا دونا چوهي چولا ايا سيدو كلا سلمان قان نوع هوري آن ولي اوهي سيبوهي سيا مركان دانسيغا نوعي اقدن بيو مركان سلمان قان ايسايا نيكانو دانسيغا وكو عيار عيار بات سلا الهيو سنو او عيار ايو دانسيغا فينكي سوء ادنه دي بانك تري او هاي سلا عصب لغا سو سهاري او كا يامينيا خلو بدا وانا سوق هذا دونا ياري مكلا ورادا صاحب جنو كوحسو تانو سبسكراب غري سياد واشو وقتي كستي ساعات كستا معلومات كو قدن بي افلام تا هنديغا way hay bal warkii hindigaanu keenay doonaay oo ayaanu isoo gudbi doonaayo in kastaan waxa hadlo Bollywood ka arimahiisa si la midna waanu eegnaa arimaha Tamilka iyo Telugu-ga iyo Tollywood-ka maxaa yeelay Soomaalidu hadda bariyahan arimahaasna waa ay jeceshahay waana jirjireen ka waran Tamil iyo Telugu-gaan waa jirjireen Bollywood-ka ka xog badan jiray mooyaan waa jirjireen hadda la ka aad loola dhacsan yahay oo Ramjaran iyo NTR iyo Shababu iyo Barabas iyo ولا بدأ في جي إيو ولا بدأ يحيى الأرجون إيو ولا بدأ يحيى ركب بدن بقى هذا يعني لطت المعما أو ما قعد ولا شيء قه لكن ولي جيس هو سو جريجرين في المدام بقى واحد أنا قعد صب معه ولي قود بقى وسو جريجرين في المدام وانو داون جرني ما حسيت في المدام بدن أو وقت جهاره يا دت جهاره إيه حسنا ما هذا كون هذا تاملي تلجوجان يتل تلو تو كان وحن أركنه هرو ونسو داوي جرنا وقت يا بولود كحوق بدنا شاروغان با كعسنا اجي با كعسنا اكشي كومار يو ولود كحد قد ميان كحليا اكشي يو غوفيندا يو ماركا مرمر لي لو دحسو تور جير فيلمدا ماركا ما تقانا جوق اي جنغلفتا معنا تولود كا يو تلغوغ يو ولو سو تور تور جير معنا هدرنا ما حنو حتى برغاس اي وي فيعنان جين كو كا وي فيعنان جيرين اتريشيك بولود كا ايا فيلم لا جير جير كو كا ماركا وا جير جير ديما كان الما هدا ودا دشا هدا ود اركيسان رغان عانك انت ارك وحان ودادك وين با جري جري فيلم سو جري جري انا حتى وانا سو ارني ما حسستا نيكي اغني يدني جودري ها فيلم كان هلك حيس حتى كوجير هل اسمو كوجرت معنا ها هندله تقال وا حسد هداد فيلم واخ كتا فيلم لي هداد تهي ماركا سو جري جري فيلم تامن جوك هدا اسو فيلم ابو كوجلا فيلم كا اغني يا اغني اسبو وكا بيبان كوري فيلم كا يا وحوها اسو فيلم هدا قاد ان فيرسنو يا ويان إلز بيبينايو ويان أيه ها أغني أغني وحوها فيلم عجيب وهايو وفيلم كريل ليجري وارهيل هلا سال هاي ستكون مجرتو فيرلو كبلا وانا كنا مين على معنا ها فيرلو كبلا با وانا كنا مين هذا نيكاس فيلم هذا أبو كتلة هذا تامل كي تلقوه كي وحكا هذا أبو كتلة رجع وقت يسجلي كتلة حتى وحكا مذا نيكان جرن جيفي رام جرن أبيه استوى واجلي جري فيلم هذا ونقان ونكان ننعان وولي بولت كوه تجلي جرا سجل atrishayko weyn bu filim la keenay ha rakalo weyn ayaa jira oo filimada keenay jira hatta waxa ku jira liiska kan ninka loo yaqaan baharad bay somaliya ayaa loo qooni jiray filim baharad baan ku fiirsanay anaga muuqata Soomaali waanahay hadaan baad aragno kuwadeena macla filinka magaciisa ku maqalno balwaan boqotaan balwaan ku maqalna hal filin oo u daba dhignay ha maali udbal weyn Soomaali balwaan baa laga yahay laga yaqaan baa la yiri marka siru ha balwaan waa filinkii aan ku soo baxay buu hawle marka Soomaali baharad in dhijir waa jir jiray ayaa asaguna nin qatar badan ha hadda filimadu waa keenay asagoo laakiin odagu war culays nabadnaadayo yaacni jajabay wajigiisa يا أخي إذا تبدأ نجرا حتى أني كان هذا راجنات لو يغاني تشستوله إذا سوا إذا نوايا بولد نوايا حقا نوايا مركا رجعنا وا في المدد مركو إنت بدو ونحوق عن سرنا ورجل يغان ويا رجعنا رجل يغان ويا نيكا مقرن سدا نيكا وحالها ناجا جتانيا لذا ناجا جتانيا وحاء وصو ودا فيلم مجد عسلو هذا فينكي ماما أيا لص أيو صو ولا ولو مقال يه أيا لصو ساري بل مقال كسل داو
muqaal kaas le daabo adaa iska qanci doono xaggaas bad mataqaar gambarka ka dhiganeysa gambarka halkaas bad dhiganeysa waxa leedahay xogorto soo baxay wad sirkan usugaya nimankan filmadooda waa laga yaabay yarkooda iyo weynkooda kabiir leeyo macna sharab allahada am yunan lahanin shar buyaalaha ahaadaan iyo mid mataqaar hata aan la soo naanaashin ha hata igu wuxuu dhimiga khatar waa mid aan la soo naanaashin oo habar xaliim cunugeedi toos ah yacni ma naashnaashnayo toos wax way macwiistiisu wata hataa maalmo bahalka laskuma mariyo xataa maxaa lahaa taruuka xataa la'aan la soo diraa dadkan filimada waa ku orday kaaga dhigayaan micna waxaan la istootoosay ma jirtaba taruuka la'aan xataa wala soo golaa nimankan nagaa khatar weeyaan marka ninkan waa nin khatar badan waa la yaqaanaa ninkan dhowr barbaad aragteen filimada ku aragteen naga jitan yaba la yiraahdaa iyo waa xaw soo wada film la yiraahdo Vicky Mama oo ah filim inaba nu caadi ahayn filimka waa lagula jiraa iyo aktar weyn baa kula jira sidoo kale waxaan arkayay ninkii isaguna waxaan arkayay isay rabtaa baan arkayo waa filim military uu ku jirayo haa waa military oo aktar kale weyn waa kula jiraayo filimkan oo isaguna caan ah haa hesbay mar wada qaadayaan kadib dagaal baa la qasay wada ciyaarayaan military-gii baa la aadayaa waa filim inaba nu caadi ahayn hey ya wal isugu tagay filmka xataa ninkii seerabtaa xitaa waan arkay marka filmka kan waa uu soo socdaayo ninka naaga jantanya ayaa soo wado waana Vicky Mama hadda teaser-kiisa ku qorto teaser baa lagaaday hadda ku qorto YouTube-ku waa iska qanacaysaayo teaser-ku baa la soo saaray yani muqaal hor dhac wali boorsimintadu filmka way dhiban tahay teaser-kii wixii muqaalku ugu horeeyay ayaa lagu qanacay laakiin haaskiisina waa atrisho weyn laba actor weyn baa isaro sumugta ayaga waa guurkood mid kamid weeyaan guurka laga wada sheekay weeyaan gabadhan ma taqaan Samantha baa lirada Samantha haaska ninka kan naga jatanya ayaa inuu todobaadkan ugu hambalyeynaysa ninkeeda dhalashadiisa maadaama uu filmkan ku soo aadiyay xilliga dhalashadiisa ku soo aadiyo naga jatanya waxa uu dhagaaray 36 sano jir buu gaarayo waxa uu dhashay 6 November 1986 marka odaygeeda uu hambalyeynaysaayo waa ay leedahay xaajigeygiyo warwaan ku hambalyeynaya waa atrisho weyn iyana Samantha baa lirada haa waka waayaba kale ayana Bollywoodka ugu weyn waxa ka mid ah waxa jira bariyahan wiil ku cusub ee Bollywoodka oo qabsaday atrishooyinkii yaani ilmaha hadda soo baxaya dadka aktaradii hore ilmahooda filim jilaya gabadhii dhashay Sari Devi gabadhii u dhalay JK Banda Stisef Calaqaan u dhalay waa la baday ilmihii hore leh hadda dadkii hore ilmahooda ayaa hadda filim jilaya marka waxa jira wiil gabdhii qalbiga ka wada hadlaya ayaa jira oo la yiraahdo Kirtik Aryan waa kalba sida shahidka buur oo kale markuu yaraa caadi maan wahayn shahid caadi maan wahayn hadda wiilka waxa la dhakirtig Aryan filimada hadda Bollywood ku jirayaayo waxa wiilkan la sheegay inuu dhowr gabdhood oo taradii hore ay dhaleen jacayl ay wada qaadeen xitaa waxa ku jirta gabadhan geeska jirta ee dharka madow xiran kor anaya bandibaal yiraahda geeska wuxuu la socdaa hadda gabadha Isaari Deef ay dhashay ee qushi waxa la yiraahdaa ayana waxa la yiraahdaa Jahanvi Kabur buu la socdaa sidoo kale waxa uu xiriir weyn kala dhaxeeyaa asaga oo lagu xantaa inuu kala dhaxay xiriir weyn gabadha lagu magacaabo Saara Cali Khan oo uu dhalay aktarka weyn ee Saif Cali Khanna waa lagu xantaa laakiin todobaadkan maadaama dhalashadiisu dibaldegay aktarka caanka ee Kirtik Aryan oo noqday 29 jir maadaama uu noqday xafladiisu waa laga wada qayb galay Jahanvi Kabur baa ka qayb gashay gabadha kale sidoo kale ee la xiriiray inuu shukaansado ee Ananya Bandi baa ka qayb gashay waa ka Jahanvi Kabur aad arkaysaa tuu gacanta ka hayo weeyaan filim bay la soo wada ileen yaa laakiin waxa xaflada laga waayay baa leeyahay gabadha sida aad kale la xiriiray isaga inuu amoorati kala dhaxeeyo ee Saara Cali Khan oo ah gabar u dhalay aktarka weyn ee Saif Cali Khan baa laga waayay uu leeyahay xaflada dhalashadiisa maalinta baraha bulshada lagu xaysa qabsaday maalinta ugu muhiimsanayd ee dhalashada aktarka kan in saaxiibadiisa la waayay la xiriiriyo dadku aad bay baraha bulshada ugu falciliyeen marka Saara Cali Khan waxa ay aad looga hadalhaya baraha bulshada waxa leeyahay war saaxiibkeediina waa dabaldegay maxaa ku dhacay marka wiilkan waa sida shahid oo waqti haystay Bollywoodka quruxdiisa ku haystay haddana wiilkan baa ku cusub hadda oo gabdhii aktaradii hore jacaylku wada beeraya marka Saara buu ku haystaa baa lagu leeyahay ninkan Joey Jawlan waxay cadeysay waqtiyada ay filimka jilaysay inay markasta jecleed filimkeedana guuldareysan markasta waxaan jeclaan jirbay leedahay filimada aan keenayo inay flop iga noqon oo ay guuleysan baan jeclaan jirbu leeyahay leedahay waxaan u maleynayaa bay leedahay hadii filimkeygu hoos u dhaco in cirkaba uu soo dhacayo baan maleynayaa in cirkaba igu soo dhacayo baan maleynayaa leedahay hadii filimkeygu aanu sidii aan rabaa aanu shaqeyn bay leedahay waa mid ka mid ah atrishooyinka ugu guulaha weyn weeyaan Bollywoodka Hindiyo caadi ma ahan gabadha tan ee weyn ee lagu magacaabo Juhi Chawla ugu dambeynna The Bank Tree heeska laba laga soo saaray magaceedu waa Yu Karke oo Yu Karke Salman Khan noqta asagu Akshay Kumar wax ma dhaamo Akshayna badansiga waa ku ciyaara asaga siduu rabu ka yeela micna Akshay Kumar waa sidoo dhulaha hada duru micna dansi waa aktiis caadi ah looga dhigi micna ma aanu ku dhahay inuu laacib ku yahay ma dansiga laakiin siduu rabu ka yeelaya Salman Khan heeskan Yu Karke siduu rabu u qaaday siduu rabu
ayuu u nin u dulduulay abuuna u haysay waxaa la haysiisay gabadha oo filinka la wado ee lagu magacaabo Sunakshi Sinha aktarkii hore aan jeexba dhalinyada ah marka waxa uu leeyahay Salmaan Khan heeska filimkiisa soo aadan ee lagu magacaabo ya yuu karke uu kaaga yaabsanayo uu leeyahay sida dansiga lagu ciyaarayo uu kaaga yaabsanaya dheel cusub ayuu keenay baa uu leeyahay wadan arki doonta markaad muuqaalka ka daawato oo yuu karke ku qorto qaybta social media ee suu laga raadiya ama filimadu laga raadiya YouTube ka wad arki doonta yuu karke waa hees cusub Salmaan Khan baa ku wadareynaya aa tanuna si fiican bay ula keenaysa marka filimkan wuxuu soo baxay Dibangi 3 uu soo saaray ka yahay Brodiva ayna jiriyaan Arbaas Khan iyo walaalkii baa qayb kale ahba Arbaas baa qayb kale oo soo saarida filim qayb kale ahba Salmaan Khan waxa filimkan soo baxaya 20ka sanadkan aan ku gudo jirnaa ee December waa 20ka sanadkan 20ka December ee sanadkan aan wali dhamaan wali ayuu soo baxaya intaan 2020 la gaarin buu soo baxaya 10 maalmood ka hor sanadka cusub ayuu soo baxayo December 20kii soo bixi doona filimka Dibangi 3 waana film aad iyo aad isha lagu hayo Salmaan Khan baa ku wacdaleynaya inta ku gubayna maanta filimka intiga ah.